Hasaidi marka iga ku dhay iga garo fowley marka goru tuye rintayn goori ku hayaashay gucundhiyo abaariyo waxaan gulufka egabo guro habeenkii waxay gabagabaysaaba kolba gura habeenkii waxay gabagabaysaaba gofanha ku yaaliyo waxaan shilinka gooyaaba ceerkii gabood waxaan biyaa ugu galoshaaba ceerkii gabood waxaan biyaa ugu galooshaaba kolkay gooja dheeraa ahayd waxaan garjiidaaba gulaankii badiyo inaan burcada guga la joogaaba gorogorada xayskii waxay galowga laysaaba gofanaha ku yaaliyo waxaan shilinka gooyaaba hadba waxaan gelgelintay u ridooy biirka kicisaaba kolba garisku tuurtooy lugaha geedda fidisaaba kolba garisku tuurtooy lugaha geedda fidisaaba geembaalaleeyey markay wala guduudnaatay ee kuruska guudkii ka baxay gebi ka weynaaday ee goha weyneey candhadii geedda balaxowday kolka gaadhay maan deeqinaan gorofuqato walga gaadhay maan deeqinaan gorobuqaatay gali bay ku raagto gujada way ka orodayo ma gondoliyo niman geela baran caynka loo galao garab daar xun bay leedahayo way gilgilatayo ganacay haraatida ku goyin geedda fiidhaaye mogodo ninkii maali jiray way iska garato mugooy ninkii maali jiray way iska garatay galoolkiiyo maraagii iyadoo gelin ku soo ontay sidii argoxaad qaba markay sabada gaylaantay qoryo laba ganta la godan u qoday gudaha ma waasay ma guuddegay sharaacii aan siday xadhigga ma ogii jaygundhataha ma gaabsaday jilbaha gelin ma weydaashay gunta waan ku dhaadhici jiraye gorobka ma u qaatay gardawaaxa ma u joogsadayo ma u guraa baasay gordood iyo caruur inay shubaan waa ka garan uge guudkayga waan joojin jiray doobka gaamulo guudkayga waan joojin jiray doobka gaamulaye gelin markaan shubaalay axmedow daashay gacantaydu ii gargaaray ragan gabadh ka qabo gacalku waa beere waxaan gacantoglaynaba biyaa ma isku gaadhsiinay ma ku goynay ceelkii dhannaa gaxdii walaalaysay kolkay dharagta sida goosha iyo aarka ma uguuxda ulangaabsado qoxa dhinaca gawma kaga siiyey geeraar macaanoy taqaan ma ugu geesaasay ma gondoliyay maandeeq intoon saaray gacantayda biyo ma ugu dhigay caanihii waa gaddaan wadaye dadkii ceelka gaabnaa dhammaan badii ma gaadhsiiyey dadkii ceelka gaabnaa dhammaan badi ma gaadhsiiyey ma gondoliyey maandeeq intoon saaray gacantayda biyo ma ugu dhigay caanihii waa gaddaan wadaye dadkii ceelka gaabnaa dhammaan badi ma gaadhsiiyey sidii maylka uu gooshaya sidii maylka uu gooshaya uu gubata rooraaya gig markay tidhaahday waddada nabarka sii guurtay gaashaanka iyo waranka dheer geesma kala raacay gala lagu dabaaliyo dhirtay gebagabaysaayey waxay gaardidaba joogsigaan xerada geeyaayey mogodo ilmi ay dhashayde gorada saarto magodo ilmi ay dhashay gorada saartaye intoon gabal dhaqdayuun faraxashayuun maydhay gacantayda galabnimadii gorof loo cugyeey gocoyo ma u qaatay ma la galayaan oo gaydhu qaba gananax weeyaane goofaadhigoy dhirigta yari waa wax guux badane gelin ma igu meeraysatayooy gooja fadhiqlaysay kolba gees ma iga soo hirdiday may gilgilii gaadhay ma u giijay inay iga gembido waa wax soo gudhaye gaaxdii shidaysiiyo ma dhameey godolkii naafeeye gaxdii shidaysiyo ma dhamay gobolkii naafeeyey marti gobolku meel dheer ku helayo soo gigdhabanaysay oo guurihii noogu timid goor habeen badha ah marka gaawa laga buuxiye magana loo geeyo inay geela ugu fiican tahay sow la garan maayo markii aa garuunkeega dhamay golaha ma uu seexday anigoon ka soo guyin hurdada ma isku gaagixiyey kolka gelin dhexaadkii ahayd gooni ma u toosay gubays ma u afuufayo sidii galowga ma u heesay garabkayga ubadkii hurdiyo gabanadii maalay gurxanka iyo reenka iga baxay gamiyo mawdida
burcanka yareenka iga baxay gamii mawdiiday markii waa ugu soo galac yidhiihu guujka ka caddaaday gidiba dharagnay waa midan gurayn gu'iyo jiilaalay halkii geed macaan liyo biyahan anigu geeyaaye gunta anugu dhacaa maalintay gubata maandeeqe waxba gabayguyo ilaa gudbine waxaan ku soo gaabshay garba beel gubaysi iyo ciil guuta igu raagtay gaashaan dhig xoogliyo colaad guriga ii joogtaa guba cuno basaaso wixii galaya sheegayaa gorgoriyo waraabiyo libaax gooli daba joogto gududana dhabara iyo shabeel aadu girigiir leh jarmalkii garwaaxsada yuhuud ganafka laadlaashay iyo gaadhanka caajisayn guulahaa dhiga eeg balagaadhiyahoo guud madowo shabaga loo giijay guxiisa anigoon malqayn goorxunigu qaadiye farahaygan oo kala gandiyan gobolba meel saariye ee gardarra aan yarayn iyo xumaan gebi ka weynaatay gujiya xoog gidaar layla dhaco gaadhi laysaaroo gowracan lagaa dhiijinayno goor waliba joogaa galmaroris iyo xoog hashaa nuga gantoon waayey ninkii maanta soo guudmaro wuu ku googoyee.